بسم الله والصلاة والسلام على طه العميم في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتح بكاعو ودلي دبت بيدين كالسلام يسا ومدر جبوتي وحمان تخط كالتليفون كا الراديو بكاع نوغو مرتيا ومرتي علوس ومرتي وين ألا وين وعمر علم خير روع دا سياسيا والراديو جبوتي وهلغن كي قبل نمدين ندور وين كاقاتي إنغانا إنو أمان تأستانقران بسمه دولة نمدى جمهورية جيبوتي نقعون وين كقاتي أيا ما أنت خدك تلفونك نوغو مرتيا ورئيسي يقول سيدة تنبود عدونا بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والراديو بكاعة وحكو لهاد ليا عمر علم خير كسور دوو راديو بكاعة واندوه الفضحية واندوه يا عدير. السلام عليكم ورحمة الله وان السلام يا adiga iyo le tagniyanada inta waan soo salaamayaa. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan ila waad mahadsantahay mar walbiba anaga waxay noo tahay farxad inaan ku wareysano oo kugu soo dhaweyno radio bukaaca marka koobaad iyo marka labaad waayo rugcada siyaasiya oo geeska afrika ku xeel dheer gaar ahaan jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda soomaaliya. Marka anaga sharaf bay noo tahay inaan mar walbi ku wareysano oo ku soo dhaweyno waayo aad baad ugu dhun daloolta ugu dhun daloosha xaaladaha dalkeena iyo dariska ka dhacaya. Waxaan hore u galeynaa wareysigeenii, waad aragtay waanad maqashay in la yidhi doorashaan ku guuleysanay, sideed arrinkaa u aragtaa fikirkaagana inaan kula qaybsanaan jecelnahay? Waa sida aada sheegayso fadxihay, waxa weeyaan adeer sidadeed aan maqlaynay inagu dadkeena isbedel doonkeeni ma ogin doorasho jabuuti ka dhacday oo dee dadka reer jabuuti ay ka qayb galeen oo lagu tartamay amba tartan uu dhacay amba ummadda reer jabuuti ay ka qayb gashay ma ogin. Laakiin dee tabanka aan joogno waxaan maqlaynay inuuna Ismaaciil Cumar uunan in yarna ka gabanin inuu maaragtay wax aan macquul ahayn ku hadlo oo uu sheego oo uu maaragtay si wuxuu joogay lixdankii uu yidhaahdo boqolkiiba 82% dadka reer Jabuuti, boqolkiiba 98% waan helay uu yidhaahdo. Waxa weeyaan waa wax laga qurux badan yahay oo laga fiican yahay oo maaragtay nin mas-uulihi inuu maanta yacni waqtiga aan joogno qarniga aan joogno inuu yidhaahdo wax aynkaaya iyo dalkayga ka dhacay inuu yidhaahdo wax laga qurux badan yahay weeyaan. Waxa sante weeya innaga inooma sheegaya reer Jabuuti baan nahay, innaga inooma sheegaya waxaas wuxuu u sheegayaa dad aan maaragtay aan Jabuuti joogin oo maaragtay dad kale oon Jabuuti joogin iyuu u sheegayaa. Dadkaasuna innaga ma aha waa dad aan degel ahayn baan u malayn oon kollaba aan maaragtay waan gartay innaga ma aha dadka uu u sheegayay. Marka waxa weeyin fadxihay dadkaasu innaga maaha waxaa loo sheegayay waa dad aan Jabuuti joogi weeyaan. Waana wax beed aan haddii da xushmadi jirto waxaaloo kale lama sheegeen iyaan odhanayaa way dhan tahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay dal iyo dibad waan u dhuun daloolnaa, xeerada salkeediina waan tagnay, rayal caamkana xaqiiqdii waan tusnay. Horta taa waa la isku waafaqay oo doorasho xor oo xalaali dalka kama aysan dhicin, waayo hadday ka dhici lahayd mucaaradka taagan oo dhan baa ka qaybgeli lahaa. Waxay uga insixaabeen madmadooga meesha ka muuqda markay arkeen ayuu nin walbiba ka gaabsaday uu yidhi cimri tagay ceeb laguma soo sagootiyo. Si kastiba ha ahaato hadda waad arkaysaa dalkii baad ku sugan tahay Cumar Cilmi Khayre. Reerka ayaa u weyna u ah waayeel baa la yidhi, annaga maanta astaan qaran baad noo tahay, waayo marxalado badan baa dalkan usoo martay gobonimo doonkiisii, dhismihii dowladnimo waad ka qayb weyn baad ka qaadatay, maantana waxaad arkaysaa dalkii inuu maaragtay musii galayo. Xaaladda maanta taagan iyo xanuunka sidee baad wax noogu cabiri kartaa? Dadkeenni way wada leedeen, inta bugtana allaha caafiya, intii dhimatayna allaha u naxariisto,
انت عافمات قبتنا وحن لينا الهي هنوبد بادي عافمات كهو ادكيو عرن كام حاد كلا دم حاد سكوكتا وارو يا قبحي يا غير وحويان ورطا الهي او نحرس توحي بنتي بكيني غير جبوتيها الهي او نحرسو انت بقتنا الله عافيو انت عافمات قبتنا سيدا اسري امين الهي ما رسي اي نقدر مريو وحويان dib maanta dhacday waa arti horta waa dib dee lagu tala galay weeyaan oo iyada oo xanuunka ay uu jiro iyaa dadka la ysugu yeedhaya oo dee dad kale maahina askartii iyo shaqaalihii iyo wixii meelaha laga helo iyaa la ysugu yeedhaya oo meel la ysugu geynayay oon marnaba iyaguyoon dadkaas intooda badani aynan afxidnayn oyna waxba ayna wax maaragtay aynan haysan ay yani waxaan yaray afka lagu xidhanayo qof in qof qof sita mooyaane inta badani ayna waxba haysan iyaa meel laysugu geynayay marka waxaad moodaa dee maxanuunka miyaa la beerayaa misoole waa laga badbaadinayaa dadka mise waa lagu beerayay baad ola kolkaa dee sidaa u eegto waa garta waxaad dee isweydiinaysaa waa la beerayaaba dee bini aadan baa tahay odhanaysaa marka dee ciidankii oo dhan oo meel diraiska laga soo dhigay iyo shaqaalihii iyo wixii kale ay la helay meel layskugu geeyo ee ay sidaa iyo yacni aad moodayso waa xanuun la beerayo marka allahay noo sahlo waxa weeyaan dee waan ducaysanaynaa un ciddani nagalihii ma jirto oo dadkan u soo jeeda xanuunada xitaa xanuunka waxaa la sheegayaa xitaa ma hubno laakiin waxyaabaa laga cabanayaa oo tallaalkii waa laga cabanayaa cidka hadlaysa ma aan arkay ninka soo habeen dhaweydnin dhaktari uu yidhi tallaalku waxba kuma ay dhiman uu lahaa laakiin dee waa laga cabanayaa tallaalkiina oo waa lagu dhintay baa laleeyahay xanuunkii wixa oo dhan baa jira cid ka hadlaysa oo hagaag wax u faahfaahinaysana ma anaan arag dee waxa weeye ilaahay baan leenahay isaga unbaan dee halku xaaladdeenna mariyo iyo unbaan sugaynaa ilaahay baan leenahay isagaana baryaynaa waa runta nin ilaahay lihi ma iisho ilaahay baan talada u dhiibanaynaa ilaahayna baan ka baryaynaa halkii uu xanuunka ka yimida ilaahay inuu nagaga cishuu daba ilaaha naga raaciyo su-aasheedii waxaan galaynaa soomaaliya hadda soomaaliya aad bay noo hadal haysaa nacaybka soomaaliya ay u hayso dowladda jabuuti shacbiguse shaqo kuma lahee goormu waxaasi bilaabmay waxa weeyaan fadxeedeer nacaybku wuxuu bilaabmay markaan gobonimada jabuuti ay qaadatayguu bilaabmay wuxuuna ka bilaabmay waxaan jirin iyo jabuuti isku sheegtay waxaan jirin oon xagga soomaaliya kaga imanaynin oon jirin iyo jabuuti isku sheegtay bay ahayd waxay isku sheegtay in ay soomaaliya haddii aan isdiinno dadka iyagii jabhadaha ahaa ee soomaaliya ka yimid iyo jabuuti haddaan iskhilaafno inay kolleyba soomaaliya xaggeega aan tagayno soomaaliya gacanna siin doonto iyay jabuuti iska dhaadhicisay bay ahayd nacaybku markaabuu bilaabmay bay ahayd dad badan oo reer ee jabuuti ahaayo war waa maxay waxaan yidhi baa sidaa lagu xidhxidhay bay ahayd marka waxaa dhacday kolkii dambena dee soomaaliya burburkeegii jabuuti way ka qayb gashay oo jabhadihii soomaaliya ku kacsanaa iyay caawinaysay ha ugu badnaato jabhadii s n m ha ugu badnaato eh jabhadihii iyay caawinaysay soomaaliya ku kacsanaa oo ugu dambayn yacni sagaashankii baan anigu tegay bay ahayd soomaaliya markaasoo aad loo cabanayay oo allah u naxariistee madaxweynihii soomaalidu uu yidhi jabuuti baa gaala inii soo raaci oo ina dhibaatayn marnaba kaba fikirin wax aanan yacni aanan niyadayada soo gelin bay ahayd inay jabuuti adow noo soo raacayso iyuu naga yidhi bay ahayd marka waxa weejin nacaybku wuxuu jiray gobonimadeennii buu la dhashay
مال كلنا كما إيمان وهو أها أم بكا صومالية كي يمد بي صومالية إنك الرائد دونتا أو أما حكم كإنك قرسان أما هداي أتغان سوء أي سوء أوين دونتا انتا مونا كبلا مدعي نعيبها سوء واحد دولة ابن مدين لبا شويا مركا أن هذلك توس أقل إيه وقتiga nacaybuhu bilaabmay ismaaciil umar geelle kabineega madaxtooyadu fadhiyay sooma shirkada sekuriteed oo haabade ha ninkaasi gobnimada de Soomaaliyana kaga qayb galin Jabuutina kaga qayb galin dadka ka baqayay in lagu qabsado xilka amba ay Soomaaliya idin la safato ka koobu aha de wax weyn madaxweynaha meesha joogay iyo le group maaragtay deed ee wasiir ah sida minister interior ko kali iyo amnidaan affair stranger ko kali iyo group de isku xiran bay ahaayeen group ku oo maaragtay madaxweynaha de Allah naxariisto Xasan Guuleed uu kamid aha group kala wada galay de warka ee waxba kolka Ismaaciil uu ku koobnaa ma ahayn waa gartay laakiin kolay shirki carta labada kun waa ki qabtay maxa kolka hadiiba naciibka inta la eegi jiro maxa uga gol laha Ismaaciil Umar markuu shirka carta qabanayay haduuba maanta doonaya inuu gundaha gooyo Soomaaliya waxa weeye fadhixada shirka carta saddex shay iyo Ismaaciil Umar iyo uga dan lahaa waa mar oo marka u horeysa dad dhowr qof oo reer Jabuutiya ayaa la hadlay hay'ado shirka qaba ka yiri waa gartay shayga labaadna wuxuu ahaa iyada oo de shirka la qabanayo wuxuu lahaa wadannada carabta kugu caawinayo dhaqaale ka helaysaa buu lahaa inkastoo oo aan u malaynayo inaan wax sidaa laga helin oo wax yaroo maaragtay aan naflahayn baa laga helay la lahaa wadannada carabta kugu caawinoo dhaqaale ka heli buu lahaa midda saddexaadna waxay ahayd soomaalida fanaaniinteeda iyo abwaaniinteeda iyo maadaama Ismaaciil aan naqaano oo nin uu jecel yahay hebel hebel ou hebel hebel ou in la yidhaahdo jecel uu yahay kuwaabuu lahaa had ka faa'iidido maaragtay dhibaataysnaa iyo inuu ka faa'iido rabay waa gartay marka shirkaasi ma ahayn shir uu Soomaaliya ugu danaynayo waa shir isagu uu dangaara ka watay taasaa noo muuqata de haa shirkaasi ma ahayn xaqiiqdeed wuxuu iska ma garanaysaa siduu doonay dhibta Soomaaliya maanta haysata ee la leeyahay la leeyahay waa wax waa halka halkaagu ka yimid baa shirkaabu ka dhashay baa meel kale Soomaaliya kagama ina shirka arta iyo dhibta maanta haysata iyo cadaalad xumada haysata iyo le nidaam xumada haysatina halka shirkaabu ka yimid baa haydu ka dhashay artu ka dhashay dadkuba hadal hayn badan bay hayaan waxay leeyihiin bacdama ay Eritrea iyo Soomaaliya ay isku fiican yihiin madaxweynaha Ismaaciil Umar colaada weerartay waxa ay Soomaaliya ku dabaqaya taa maxaad ka leedahay dad badan baa hadal haynta haya waxa weeyin waxba kama jiraan adeer arintaas haye Eritrea Soomaaliya wadannadii Eritrea horeeyayday kunka ahayd abaal bay kulahayd Eritrea Soomaaliya abaal bay kulahayd waan gar Soomaaliya yacni waxa weeyin wadannadii ay xoreysay de Eritrea iyo inaga iyo Mozambiq iyo Angola iyo wadannadii caynka ahaa ilaa iyo South Africa Soomaaliya way xoreysay oo ciidamada Soomaaliya iyo nuka Eritrea dhexdooda ku tababari jiray Eritreaanka wadan walbana sidaabay ahaayeen ay la joogayeen oo ragana wada garanayeen hebel hebel u garanayeen iyaa oo koloneelaha iyo joogay dukaan dad tababari jiray waa gartay waxa ay Eritrea abaalkii ay Soomaaliya shalay u gashay iyay u gudaysaa Soomaaliya iyo Eritrea xiriirka dheere abaalka ay isku lahaayeen iyay Eritrea markay cagaha isku taagtay Soomaaliya imika tiri waar inaan inni abaal gudnaan rabnaa taabuu xiriirkoodu yahay
وحديد جبوتي يالا اتكلا منا وحلبو يالا يالله وحمين ايو ما اها اي وحديد ولا نمو او جعيلا كل نسان او في شال اي لوغا لاي رج اوال في قود اي هل كان انهو كان قود وين اي رجاس اي قود ايان هل كان جبوتي كان قود وين اي اوال في قود ايان اي وح maaragtay inaga la inagu xumaynayo iyo wax inaga la inagu dhibaateynayo ay walaaleen inagu dhibaateynayaan midna ma aha hadda waan gartay laakiin ummadii Soomaaliyeed hadda fikirkii way ku kala duwan yihiin qolo waxay leedahay Soomaaliya waxa kama Djibouti kama aan kasban xumaanta inta leeg qolo waxay leedahay shacabku dambiga ma lahayn nimba waxa ku kacay annagu ka shacab ahaan maxaad ummada Soomaaliyeed u sheegaysa inay shacabka reer Djibouti kalgacaylada iyo wanaagii u hayaan waxay culadaas mar walba la hadalhayo waxaan doonaynaa ummada Soomaaliyeed inaad u bayaamiso inaan anagu mar walba wanaagii iyo kalgacaylki iyo agjoogii ay shalayna agjoogeen aan u hayna abaalki eena la qabin fikirka uu wato Ismaaciil Cumar Kalidi Taliye ku soco waxa weeyaan Soomaaliya wixii ay maanta yiraahdaan waxay waxaan leenahay garbay leeyihiin waayo waxa weeyaan waa dhagax meel ayna ka filayn kaga soo baxay weeyaan waxa ay ka calaacalayaan marka waxa weeyaan waa filan yani waa filan waa weeyaan waa waxa weeyaan Soomaaliya ee inaga reer Djibouti mucaaradka way inaga hiiliyeen oo goor walba Ismaaciil bay u hiilinayeen dowladnimada iyay u hiilinayeen ee dib badan baa walaalaheen ku qabnay mucaaradka Djibouti haddaan nahay mana aanaan eedaynayno ma aan lahayn maxaad sidaa u yeelaysiin oo de dowladnimada iyay u hiilinayeen marka waxa weeye waxaan leenahay walaalayaal inniga iyo moodaye Ismaaciil ma ahayn ninka aad moodayseen ma aha waan gartay inniga moodaye nin wanaagsan oo maaragtay wax gabanaya oo wixiisu ay daacad ka yihiin oo wax maarag iyaad moodayseen oo qoon baa inigu dhinay waxa weeyaan waxa uu Ismaaciil dan buu lahaa danaha uu lahayna waxa weeyaan Soomaaliya inay soo noqoto kuma jirto danihiisa Soomaaliya oo dowlad adag oo laga dhiso oo sideedii ku soo noqoto Ismaaciil Cumar danihiisa uu leeyahay kuma jirto wuxuu doonayaa Soomaaliya qaybsan wuxuu doonayaa Soomaaliya burbursan wuxuu doonayaa Soomaaliya aan dhisnayn wuxuu doonayaa Soomaaliya aan ciidankeegii iyo nidaam dowladeed lahayn oo sidii maaragtay isgarabyaac iyo leh kolba maaragtay gobol u yimaado oo la tashado iyo kolba gobol gobol caayaya iyuu doonayaa Ismaaciil ma rabo dowladnimada Soomaaliya inay Soomaaliya dhisantana ma rabo waxa weeyaan dee waxa Ismaaciil Cumar uu qabo wuxuu booni baa ka helay laakiin ummadda reer Djibouti walaalayaal waxaan inilaanahay walaalihiin baan nahay wanaagiinaan doonaynaa gobolnimadiina iyo sharaftiinaan doonaynaa waxaan doonaynaa inaad dowlad adag noqotiin oo tii shalay adkayda ku tiirsanayn oo kale aad noqotiin waxaan doonaynaa inaad kaalintiinii ka muuqatiin waxaan jecel lahay inaad si wanaagsan sidii shalay aad ahaydaan si ka sii fiican inaad noqotiin qarniga aan joogno iyaan doonaynaa marka waxa weeye hadalka Ismaaciil Cumar waxba ini yeeli maayo hadalka Ismaaciil iyo Afrikaana hadhadlayo iyaan maqlayay waxaa la yidhaahdaa dhuunsada geelu meel walba geelu wuu ku dhuunsaa laakiin dhuunsadiisu ma urto hadalka Ismaaciil hadalka Ismaaciil Cumar waa dhuunsa geel afrikaanka adisobaba kaas hadlaya Soomaaliyan wax ku samaynay laanala hadalkoogu waa dhuunsa geel weyn waan gartay marka waxa weeye
هاو هاو جورجينينا هاو ساكينا هاو ماركينا هاو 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 ونؤسسين أفرس السنرون إياه حكم إسكم منه إن هايستا وحان أبو البريلان عين الدلك وحا كوي وحوالبا دلك إياه للنبي الجليد دلك إياه كوي وقرت وتجدون إسماعيل عمر وتجدون إن شاء الله إنه تجينا وانقرانا إنا أدو إلى أي رابو إنه تجينا وانقرانا إنا بلك لك السدابان أدوري ناون بربوميلان إنيغانا كوة ماركتاي كو عيار مغمغلا إنا إيه وحكا فراح كولنجيري والنين والو جوغي ووطاق إياه كرامة دالكينا إيه دالكينا إلا الشابة أنك جهل جبوتا دانا هنا شعبك جبوتا دانا هنا حاجة يغوانا كفلة هذا الكلام إسماعيل عمر نوحي إن مال يالي ما يا وحى الشيخ نقولان هذا الكيس سلامان يجانا أقول لها ويكادن تهاي أبدا ما هتصن تهاي سيد أدنو جسور دواتي وقت جاك قال جا الناس يس عمر علم خير أبدا ما هتصن تهاي أبدا كا جم هاد علينا هنا مركزنا الراديو بكاع وحي كفر حسن يهين إنا كورستان ويا أنا جستان قرن بعد نوتهاي إلهينا وحى كبر يا عفي عفماد عمر دار عبادة لين وإلهي كسيو أبدا ما هتصن تهاي waad mahadsan tahay sida aad waqtigaaga qaaliga aan noo siisay Umar Cilmi Khayre aad baan kaaga mahadcelinaya ee maartay sida quruxda badan leh wareysigeenu u dhacay iyo faahfaahinta iyo balbalaarinta aad umada reer Jabuuti wax badan maadartay aad u tustay umada Soomaaliyeedna aad uga raali gelisay dhibaatada uu geysanayo kaliya Ismaaciil Umar aad baan kaaga mahadcelinayna waanad mahadsan tahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adaale hadalka وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأن تو سلام يا فرح يا آدي يا أدبان هذا ديرو ما هتنتي وأنا أدو إلى أي رابع أنت دي بسكوس ونقطة ونو وأن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلام عليكم.